بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسل على سيدنا محمد. تيستياش قيمة قيالة دافدو ونغلا صلى الله سلامتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا قال نزميدي الندورك اهو واختيال هذه قبرتين اهين بان سوك لي وحن سوك لينا حوغا عرما كبع ناي دول كينا الى حوغا كاللو سيدا دو تقانين سوماليا إتوبيا يا جيبوتي سيدا دولة سعودان جيبوتي مالنتي سنينتي دقمدة على السبيح قبلك على السبيح وكل قد لينن ويل موسى وارك ويل كان لك دلي بوليس كجيبوتي با دلي لحدي قلب نمو كدما لحدي صباح نما ايه كيرين ميتكي دخترك دخترك وقت دقال لمن بوليس كوينو قادو آسو يا أمر لقوسي odayadii wiil muuse xog uga dagaalameen ee bare og waqbalay arrinkaagi wiil muuse yas ahdama majro inaad kursataagtay inta loo soo dhaadhay marxuumkii xasan daraar abdiid shalay baa la aasay dagaalkii odayadu qaadeen degmada ka tegey meydka waa ku raacay saldamoorkii jabuuti waa kii dhaqtarkii loo qaaday dowladdii arrimihii waa loo sheegay dee saal cumar geelloo iska baadhinayo tumana ayaa laga yidhi nin baa la dilay arrinkii waa ku odayadii galay odayadii markay tageen wasiiradii wiil muuse ee halkii baa laysgu tegey waxaa la yidhi lama aasiya meydka ilaa la bixiyo axankiisi axankii way baxsheen taasidina walaalihii iyo fahmigii oo dhanna waa loo wada yeedhay waa la yimiday hadda belbelaa la fadhiyaa taasidii axankiina waa la baxshay ilaa u naxariisto qaraabadii aligi waxaan leenahay samar iyo iibaan إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت كأنك كردرن بعد شيء عسكرتها إذا ماذا جبوتي بوليس كجبوتي سيرفيس أمبرو تكتب على إذا بوليس كدونك بوليس كقف قري هاي استو صور ري إنا يسكت دفاعان حق بقوله لكن قف جادير لا أرتيو حمالة أو مسكين أو ولي بقول فرن لا بقول فرن إنه وحكة دبلو عروري ريرين وكم مصروفة دوان ليلى على سبيع بونا يوجد كحمال يالي مسكين وحبها يسنو حمال كنا البوها إنا الرصاص لقوه رجلي ديو هوب ما هيستنكري أسكرتو أيقو أول لدى قال لمن بوي قبان كرين تيري دان بي قبان كر لاي لكن واحق در وظلم سيرفيس ان بروتكت ولا بوليس كينا يدتك لايا ومسقف dhowr iminka dhowr qof baa lagu dilay halka dhowr qof baa lagu dilay waan ognahay gabdhihii la qabtay une la googooyeen ogeyn baa maayna iminka tan baa ka dambaysay marka marxuumka iminka dowladdii way qaadatay magtiisii mag badanba maaha waaba 15,000 oo USA waa 2 million iyo badh baa la yidhi yaa la bixinaya 2 million iyo badhna dee boqolka marka magta ciise u kala qaataan boqol halaadoo geela lagu baashaa وقال على هذا الشيء بلا باتكم بجوت فأويان مركا بقول كي حالات وبقول كنو مريكنا ويان يقول نمك معي بهنا يعني بقول مليون معي بهنا وعشان يتبون كنو مريكنا بقول كنو مريكنا مكت ويان هنا على قاد شرعي كان يسوالي مرقي لهم باس سمجتي حير إيسا كتسوق قادنا شيكا قربا دي لي مادين ninkii george flow ee maraykanka booliis xunaha ku qabtay 100 million buu booliiska manisota shubay 100 million buu booliiska shubay magtiisii waa la sii fahmigi iminkale ninkii maxkamad baa la marinaya booliis buu ahaa marka booliiska jabuuti ninka ay rasaasta ugu dilayaan magta dowladdu waa baxday laakiin ninka dadka dilay waa inaa mar labaad la soo qabto sharciga duyal waa ka سيرفيس ان بروتكت ويان قف قف دولن كدلا وهاي لا سو قبط شركري ابليس وا ويان ريما حساس ان قال لنا يوتيوب كنا ان شاء الله مركا غليو ديسكرايب بات تابن اي سين خير الله نسيو هذا قال نيوز تي في وكو قرن كوغا هذا قال نيوز فيسبوك اي كو توستي سكو تالا مركا استوا دركتي سبيلينكا مركا يوتيوب جوجتو وكو قريسا هذا قال نيوز مركا تابتنا marka kugu horeysa mar kaliya un baa lagaaga baahan yahay inaad emailkaaga geliso oo describe taabato number is count
marka cali sibiix arrin kale forum baa ka dhacday agriculture oday ciisa oo agagaarka cali sibiix beer ka samaystaa jira beertiiba maalintii bay dab laga geliyey booliiski markay dileen nin haddana isagii baa loo tago dab la geliyey ninka ay beerta isagaa kharash geliyey isagaa eel u qotay isagaa geeda ku beeray waa agriculturekii waddanka waa quruxdii waddanka maxay dowladdu ka rabtaa marka qofka aynkaas sababta nin beer samaystay oo dhulkii wanaajinaya oo khayraad soo saaraya oo horumar samaynaya sababta loo dilayo ee beertii looga caymadinayo ee beertii looga rarayo cali sibiix dusheeda cali sibiix dusheeda arrintaana ka dhacday maxay tahay ma horumarkii dowlad jabuuti kasoo horjeedaa ma noloshay dadka u diidan dowlad jabuuti war waa maxay askartani qof beer samaysanee beerta inaa la gargaaro oo moteer la siiyo caagadihii baaltuumbooyin la siiyo lagu caawiya bay haboonayde inay booliiskii iyo dowladdii iyo maamul goboleedkii cali sibiix inay beertiiba qofkii ka caymadiyaan waxaas waa shayn iminka canada excuse me can you please lower your voice marka waxa weeyaan adduyadanaan joogno iminka beeraha jira beerta dowladdu ninku markuu cuntu soo saarayaa geeduu beerayaa hawadiina uu hagaajinayaa dhulkiina cuntuu soo saaraya dowladahan sida maraykanka iyo canada iyo yurub agriculturka wasaaradda ayaa lacag siisa wasaaradda beeraha ayaa qofkii lacag siisa haddii boqol ari ama boqol lo aan beerto lacag baa lagu siinayaa si aad waa lagu taglaalayaa xoolahaas hadhow toola hilibkii bay cunayaan dadkii noloshii magaaladii bay u wanaajinaysaa waa agriculturka wanaagii weeyaan marka adduyo dadka wax beeraya dadka xoolaha dhaqaya lacag bay ugu dartaa dee afrikada iyagii baaba wareersan oo lacagtii waddankiiba urursanaya ragga madaxda ee waddanka hadday jabuuti tahay hadday etoobiya tahay hadday soomaaliya tahay agriculturka halkii gargaarna kolkuu qofku wax soo saaro neef la iibinayo taxi bay ka qaadayaan khudrad iyo qalab hadduu soo sooyo taxi bay ka qaadayaan muxuu ninkani wanaajiyay markaa qofka beer samaystay saddex arrimood buu sameeyey cuntadii waddankiiba horta soo saaray beertu geeda iyo dhiro ee khayra cimiladii buu hagaajay cuntadii waddankiina waxbuu soo saaro khayraadkii waddankii buu soo saaray halkay dowlad jabuuti ama maamulka cali sibiix halkay dadka beeraleyda ay ka caawin lahaayeen ayaa beertiiba laga gubay odaygii odaygan oday wiil muuse isna wiilkan la dilayan waa wiil muuse war waxaan dee markaa ma reer bay dowlad jabuuti la dagaalamaysa waxaas waa shay mooyaan arrinkaa laga joogsado wiilkii la dilayna faamiyadiisii oo dhan baa laisugu yimiday belbelaa la fadhiyaa guri qaraabadiisiiya ayaa taasidii la fadhiyaa qaraabadii ahligii waxaa leyna samar yeyibaan isagana ilaahay jannada ha geliyo gacanka gardaran baa dishay ilaahay dembigiisa ha ka maydho jidka siraad kuwii nebigii iyo asxaabtii la kulma allaha ka dhigo usoo duceeya marxuumka xasan dharaar abadiid qaraabadii iyo ahligii iyo caruurtu ka tegay reerkii walaalihii dhammaanna samar yeyibaan baa leena dowlad jabuutina magti waa ogolaatay laakiin magti maxay tahay waa 2 million iyo half faranka jabuutiya waa 15,000 oo dollar maraykan george flow 150 million baa magtiisii la baasha ogaada waa ikuwal booliis baa dilay kanna booliis baa dilay 15,000 iyo 150 million erya dhul baa isku tahay haalisti 10 million la garay ya 1 million faranka jabuuti 10 million oo maraykanana la garay ma ciidamada ama samka ee afrikada iminka ciidanka jabuuti haddii lagu dilo beled weyn 72 million oo us ayay united nations kusoo shubaan 72 million imise shac fahmigii imise dowlad jabuuti siisaa marka inta qof ee ku dhimatay beled weyne ciidanka jabuuti way bareed badan yihin 72 million 3 million iyo barkaa bay ka siisaa faamigii intii kale jeebka soomaali markeena ku shubta oo dhiigga dadkana may nigaale dhiigga dadka may nigaale taxation lacag la yidhaha ka goosto laakiin qofka magtiisii intii lini soo dira inaad faamigii sii siisaan bay ahayd caruurtiisii iyo mustaqbalkoogii iskuulladoodii jaamacadoogii inaad daranyo dhowdii weeyaan marka madaxweyne soomaali markeele adigu ololaad iska jirta waa raaxaysanaysaa
dhulkaaba durduryaysa dharakhtarada xidhatay laakiin adiyada waa laysaga dambeeya jidadkii baa jajaban iskuulladii baa jajaban dhakhtaradii baa jajaban dhakhtarka jabuuti dad badan oo garan ayaa tegay caloosha xanuunayso sarjariyar lagu sameeya calooshii wada dhintay dhakhtarada qalab maya qofkii dhiiggiisa in la eego inaa la eego maaragtay temperaturekiisa wixii oo dhan wax experience way leeyihiin dadkan laakiin qalab baa loo baahanya lacagtana ilaa ku fariqaysiin geliya wadanka ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa adduyada inigu qaaban baad ka tegaysiin lacagtaad urursanaysa isbaalmar geli qaraabadiisiiyo inta la shaqaysanaysa ay urursanayso beri markaad dhimatiin qabri madow baa ka gelaysiin qof kaloo abaal nigu qabin baa lacagtaa uga tegaysiin waxaan iga dalbanaynaa si naxariis leh inaa wadanka u naxdiin dalkay dadkana u naxdiin arrinta etoobiya ayaan u galayaa iyo soomaaliya arrintaa beertaana ha loo fiirsado oo maamul goboleedka calisibix inay dadka kuyunkay rajgarayaan ay lacag ku siiyaan beeraha ayay mutaysan yihiin magtii ninkaana dowladdu way aqbashay qaraabadiina oo ilaahay baan uga tacsiyeynaynaa odayadii iyo dadkii reer calisibix ee halgan kaa gale ee magtiisa ninkaa u sara joogsaday aada ba u mahadsan yihiin baarakallahu fiikum allahni barakey inaad saa isugu duubnaatiin sidaa isugu xubnaatiin qasab bay nagu tahay reer calisibix ciisannimona aad isugu duubnaatiin midnimaad yeelatiin wixii dulunana aad diitaan inamada booliiska iyo milatarigu waa inamadeenni laakiin inay dadkooga laayaan oo hubka inay cadowga u haystaan ay shacabkooda kusoo jeediyaan waa nasiib darro waa diidana arrintaa aada bayna qalad u tahay marka insha allah bal facebooka waxaa dhex cararaya maslax fanaaniinta adduunka laysaga yeedhee lacagta guranaysa unbuu kamid yahay cawaalo oo kanada joogay oo dhargay ayaa tegay oo daldalanay isagu saafri kuuba joogayba marka waxa weeyaan dadka aflagaadaynaya ee baraha bulshada aflagaadaynaya ee qofku wadanka waa la wada leeyahay isbaalo margeli reerkiisa uuna male dadka jabuutiyaan oo dhan baa iska leh ciise anfar baa jabuuti iska leh lacagtana waa lacagtii dalka haddii baahi ay timidu oo loo yeedho layidhi nala shaqee intaa kale unbuu lamid yahay maslax marka aflagaado ma nagama gayo waxaan leenahay waa inaa yar mustaqbalkiisuna mustaqbal dheer leh adduyaduna waa laga tagi lacagtana kolleyba dee fanaan oo dhan baa u baahan sorool iyo jawaan baa loo yeedhood arkaysiinoo buti t v iyo balaayada haya kolba waxaa loo yeedhay laab saalax baa loo yeedhay boqolaal kalaa dibadda looga yeelay ninkii olombiga badiyey ee la odhan jiray muu farax ayaa loo yeedho jacag jabuuti loo shubayaa rag dibadaha dhargay oo lacag aan u baahnayn ayaa loo yeedho lacag loo shubayaa kaniisa afrikuuba joogayba hoodii aabihii dirdhaba iska joogaan ay iska daryeysayn shaqo ma hayaan hadduu wuxuu helayo dadkiisa iyo aqalkiisa ku hagaajinayo dee wax ka fara qabsaan leenahay laakiin inaad heladaa tumin une lacagtaad hesho gurigii hooyadaa ku dhiso dadka isuu khayr ijaabo male intay lacag helaan tumasho iyo meel khaldanbay la maraan waxaan maqalay iminka ninkii cawaale ee fanaanka caamkaa noqday inay hooyadii ay iyo faamiliyadiisii ay leeyihiin ninkii lacagtan la siiya maan arag cawaalena waxaan ku leenahay hadday arrintaa run tahay hooyadaa u tag ka ducayso waxaad haysana u geed allah ku garab gala adigana maslaxna saa kale umaan kula taleynaa dhalinyar baa tihiin waalidka ducadiisa waad u baahantihiin lacagta iyo jihaad ka qaadiin khamri iyo jaada ku cunine u geeya faamigiina baritoola inigoo qaawanba waad arkaysino fanaanku wax ma dhaqdo wuxuu helaba u gubaa markaa laakiin wax ku qabta aqalkii hooyadiin awaalana ha ku dhiso hooyadiina u geeya isbedel ha ku sameeya faamigiisa insha allah taa intaa baan kaga baxayaa arrinta etoobiya ee magaalada dirdhaba waxaa joogta baristaanada etoobiya habartii berido isfaano markii lagu tagtay ee abi baristan prime ministerka awoodda leh qofka labaadna waa baristan waa xamashiyad iyadu waa amxaar bare abina waa oromo marka amxaaradii baa doobinaysa oo maanta baawarkii qabsatay oo doonaysa abi waa inay ku dul shaqaystaan
marka dirdhabana waxay u timiday inay xoojiso electionka amxarada degan dirdhaba waan iskala soconaa sawirna maalin dhaweed waan arkayey ale ugaaska isla soo sawirtay iyo nin kale oo dheer oo la sawirana waan arkayey marka reer dirdhaba waxaan leenahay arrintiina la socda arrintii galbeed gobolka citina waxaan resultkii ka sugaynaa iyo maamulkii jigjiga inay beri ama saan damba ay noo sheegaan halku go-aanka u dambeeyey galay arrinkii ee afarta iyo toobiyaanku iska barkadeen ay gobolka city 30 goobood election kama dhacay yidhaahdeen oo xaqdaraah oo duluna arrinka inay go-aan laba unbay noqon inay gobolka soomaalidu election gelin iyo inay etoobiya ka noqoto arrinka labadaa unbay ku noqonaysaa imikana soomaaliya waxa weeyaan shirarkii uga socday tandada fasiyoni labadii maamul goboleed ee federada noqotay jubbaland iyo puntland waxaa la kulmay 4 kala haddana ra-iisul wasaare baa loo yeedhay war maxaan ku heshiinaa baa leeyay waxay ka dalbadeen ilaahda international nasi waxaan rabna si aan u aqbalo nasi tanaasul baa lagu dhay ra-iisul wasaare okay maxaad rabtiin buu ciidamada harimacad iyo gorgor oo madaxtooyada iyo dhulkaa jooga ee maanta baarlamaankii qabsaday inayna imanin madaxweynihii iyo adiguna noo kaalaya laakiin inayna iman xalane hanoo keenina bay yidhaahdeen okay qodobka labaad madaxweynuhu waa inuu wax badan nooga tanaasilo laba madaxweynuhu waa inuu warqad qoro uu qoraal ogolaado inaan aqbalo qodobadii dhuusamareed kuwii muqdisho lagu qabtay iyo kuwii baydhaba haye buu yidhi haddana waxay yidhahdeen madaxweynuhu markuu soo galo nin afrikaani waa inuu isdaba taagee askari soomaaliya inuu soo raacin askarigii uniformiga soomaaliya cidhna ee madaxweynaha daba joog inuu soo raacin marka waa qadiyadi waddanka baabiyaad u jeediin madaxweynuhuna warqad uu saxeexayo inuu madaxweyne ahayn ha ogolaado war dee madaxtinimo ma rabtiin dowladna ma rabtiine baabi waddankaada rabtiin buu ka yidhi waa naga dareera socda kulkaa ragga ay rag maaha soomaali u shaqaynaya waa rag dad kale u shaqaynaya waa rag ajnabi u shaqaynaya waa rag doonaya inay qaran dumis yihiin imaaraad etoobiyaan kenya waddamo kale ay u shaqaynayaan waa loogyahay marka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare waxaan leenahay stand up soomaalinimada iyo waddaninimada iyo calanka isku taaga aad u badan baad leediin waxaad xallayn kartaa si smuus u xalleeya wixii xoog u baahanna xoog ku xalleeya arrinkaasi waa sidaa weeyaan insha allah inaa election la qabtana waa laga maarmaan inaa laysku duwo wixii laysku soo celcelin karana waa laga maarmaan laakiin qofkii la joojin kari waayo ee sidaa jubbaland iyo puntland oo iyaga shacabkoogiiba ay rabinba oo puntland oo dhanay booliiskii saryan ay leeyihiin doon mayno dani ay leeyihiin doon mayno axmed madoobe ay leeyihiin ee shacabkii oo dhanna ay leeyihiin farmaajaan rabna maxaa xalku yahay marka election in la galo ama olaysa baarlamanku 1 year ama 6 bilood ama sanad ugu daro lasoo diyaariya election kala arrinkaasaa munaasiba halkii soomaalinimada naga taagnay waa inaan go-aankayaga annaguna adhagaal news mar kasta waxay u taagan tahay midnimada soomaaliya qadiyadda soomaali soomaali meel kastoo adduunka joogaba ilaahay baa soomaali naga dhigay calanka bulugana waan wada leenahay oo naga wada dhaceeya ana ciise haddaanahay 9 xildhibaan baa iigu jirtay degaan dhan oo seela lugaya laydhaana waan ku leeyahay may da nin iska sheeganayo seela lugaya waa dhul weyn weyn oo waddanka jabuuti jumhuuriyaddaba ka ballaadhay dhulka ciisaas kale soomaaliyuna ka tirsan yahay soomaalilantan dee calanka beebeenta iska wadatee iyagu goonigoosadka dee adduunyada qofna ma ogola cadan la-aanna waa ku soo noqon doonaan dowladooda laakiin horta intii koonfurtiya sidii ayada iscunaysa ha soo kala baxdo markay intii koonfurti soo kala baxdo ay nabadgeliya iyo calanka soo qaataan iyaa loo iman soomaalilaaniyo dee isaaq unbaa fadare ummadaha kale 4 qabiilee kale dhulmaanti iyo warsangeri iyo samaroon iyo ciise iyagu soomaali bay iska raacsan yihiin afduub bay ku haystaan soomaali ragganaysaa beesha dhaxa unbaa afduub ku haysata
تانا كل يبقى حقهم بقى يمن دونا لكن انتي كونفور دقني ايا ولي سيرينا يسو صدن سر الغنت اسكعو ناس شبابنا ماشا كسارة نبت قلنا انيقو اسكو جمادة دولد انيقو اسكو اقول او هل افقر لك كونفورون دي لفرستا اساق كل خاص دي مدي ديان لكن انت انيقو اسعو ناسين يا اساق نتبتو نيقا جوك بارلا بانكنا واقوا نيلا جوكا واقوا وصيرا نيلا جوكا مالبا نيقا ومخنا خيرات كولتا كنا ونيلا لي مامول كان سمال لانا الكشن كيفو ديارو يهي وحالا قد يرقلنا يا سيبا باشا ايسي هده جبوت جوغان يا هده ست جوغان يا هده استلال جوغان با كاركي برقدو اللي دوان قلي قادشتي سيبا يا ايمان ايسا تطبات كر هيني كسو ده بحان ميلي اي كنو خدين او كاركي قاتان با يغنا لدي رقلنا يا الباني سلام يا ملك استوديو دكا جوبتين انت ديبو كل مدونو عدقال نوش والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.